السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلا انتوا عنا ونكسن تاو ديال قضية دي بدمير كستود شوكتان ونالكين حرابور عول بلا تاو ده حدي ان نقو عصبتي تشانل كسبسكرايب سار كمبلا لكنا فرصادو نغطو تاو ده هاو غوه الرأي اد ياد بدقو ما عدسة داي كمين نغشة دا تشانل كينا وعن كل ايه هاي تانكيس وحنا دوام الدوني ما تاوا صدح فنان بانقودي عوالا دي محمد سعيد بيك زمزم شرف وهاجاك محاكت شراء ان عوالا اذن انو دوني وهرقيسي مادو شوكو قبطو ولو ديدا يهي بلسا يهو ديدا بلسا ديد مدى محاكت شراء هو تا ديد مدى اس ان ما عرق ما نا مغال ميل لغاة رايو بلسا وحان عرقاي قرال وصو قراي او كاقا عبان ايو ان هرقيسي لو ديدا يهي او كو عدر داران ايو ان سونا قاطي اريا كميد اه انو kufaana ya ama u leeyahay hargeysa fanaaniinta oo Djibouti bay imaadaan waan soo dhaweynaa anigu Soomaaliland weligaa ma caayin xumaana uma geysanin haday reer hargeysa wax iga tirsanayaan ama reer Soomaaliland wax iga tirsanayaan ha soo cadeeyaan fiidiyowyada iyo muqaalada aan ka duubay ee aan ku dhaleecaynayo ha soo bandhigaan qoraal dheer oo noocaas ah inta wanaagsan baa laga soo qaataaye ayuu runtii soo bandhigay halkaana bal kulay aragtidiina idinku waa nala soo wadaagi kartaan balse reer Soomaaliland inay kala saaraan weeye hadii maxamed saciid bk ama fanaan reer Soomaaliland lagu soo arqaladeeyay kenya ma aha iyaguna dee ka Djibouti ka imanaya iyo ka xamar ka imanaya ka kenya ka ima doona iyo ka kirirka shalaad ka ima doona in la isku wada daro war waxa weeye wax walba xad bay leeyihiin xadkayaan laga bixin reer Djiboutina ama Djibouti fanaaniinteeduna fanaaniinta hargeysa way tagaan cawaaladana waa ninkii hargeysa u soo heesay oo soo qaaday geyga hoboladiisa iyo heesaga caan baxay rugti ugu horeysay fanka heerku gaaray hargeysay ma nabad ba wad hooda badantay ku mashquul mayno maxamed saciid bk oo isagana ku qaban doona magaalada hargeysa afarta galabnimo oo maanta ah show bilaasha oo ku qaban doona meel kubadda lagu ciyaaro oo stadionka la yaado oo aad u ballaaran taasna way jirtay iyadana runtii halkaana uu taageerayaashiisa iyo reer Soomaaliland ba ay iman doonaan iyo ciddii ku sugan runtii Soomaaliland xagga ma kaga imaada haddaba fanaaniinta ayaan la isku garaacin fanaaniintu way isku tagayaan fanaaniinta ayaan la isku garaacin fanaaniintu way isku tagayaan way isku imanayaan marka in wanaagun laga shaqeeyaa qurux badan ma fahantay wanaagay dantu ku jirtaa markastaba wanaagun baa waara kaasu maana dhaxla in fanaaniinta la isku garaaco oo la isku dira maaha fanaanku haddii aad arkayso inuu wax aan jeclayn uu sameynayo ka gaabso ma sheekh baa mise xadiis buu fidinaya marka horeba fanku markiisa hore u qulun yahay haddii qabyaalad iyo qadiyad iyo siyaasad la sii dhex galiyana uu sii uraya khadku ka baxaya marka waxaan khayrin ugu jirin inaan ku degdegin inaan isku leeynin inaan isku nacin halkaan kaga baxo waxaan dabama doonayay maanta waa saddex fanaan baan wadi cawaalada maxamed saciid bk isaganaan ka hadlay fanaanada istixaad aan maanta daba idin soo qoonayaa waxa zamzam sharaf oo baal heeso cajaayiba isla soo kale ciday ama isku kala jartay heestaasi maxay tahay bar hadda daawasho habo maahir qalbigii ya xiskayga maxan habadkiyo kashayda maxan qalbigii ya xiskayga maxan habadkiyo kashayda
dhibaato lagu fogaan maayo lagu mashquuli maayo mashquul badan oo baahna macneyn badan uma baahna adiga wanaagi iyo dadnimadii aan ku waday adiga garan waayey oo xumaanii maleegay ee muudso kalgacaylka maarmay jacayl aan ka maarmay dhibta u leeyahay dhadhami ma garateen hore u sacan leenahay kiib kowin baan leenahay ereyada waxaa iska leh xaaji maxamed ow nuur laxanka laxanka aadanka light muusigii cabdiraxiin carab codkii samsam sharaf oo fanaanada keliya tama kad aragto basaa sidaas turantaa la soco kowdhe la qabsada markaa waxaan leenahay hore u soco fanaanada hoose haysta balse inaysa soo qaawiyaan baa ceeba laakiin fanaanadani waa bilaa waa bilaa turxaan waa bilaa qadiyad waa bilaa maxay aday waa qof runtii nadiifa markaa fankaaga horeanku socon ku leenahay maxaa hadde laakiin fan lagu socdaa fankiiba hebelba ilaa imku waxaa aan maqlayay in nimcaan hilaac germany showgiisa uu ka baaqday markaa la deguubaa u noqday fanki markaa markaa ninkii aqli leh waabu iskaba daynba layska dayaaba dhaantaba maadaabu halkaa marayo halkaa laysla marayo iska dayntaa dhaanta alla khaatimada khayr inagu khatimo kulanti wacan wanaagsan baydi leeyahay laakiin qalbiyaduna nadiif ha noqdaan siyaasadana ha ku dhex minmina oo qabyaaradda ha ku dhex minmina oo fankana ha ku dhex milmina oo qabyaarada ha ku dhex walaaqina dhalinyaraatiin mustaqbalkiina iyo waqtigiina ka faa'iidaysta walaalahaada haa horumar wacan baydi leeyahay dhammaantiinba.